Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sinau nai kuis ka ala uberten. Merah ku udah bi bernam sekarang abu shada. Merah ka awadin heno hakam ida. Wah amur ki uri si ibrah abu shada kusom gue ku in anab. Oh ispu ira soda fe ad ui si ti ibrah abu shada. Ku in anab o oleh fe fi mukhal aido kawan ayah wahi mante. Kasoo muuqatay bartida TikTok-ta ayadoo ka jawaabayso sidii wax u dhaceen sida hadalku u dhigtay Queen Anab ayaa waxay ku bilaawday in ay Ilaahay qalad ka gashay aysan bil'aadan qalad ka gelin waxaana dhanka kale sheegtay in Queen Anab aysan ahayn qofkii ugu horeeyay oo muuqaal qaawan iska soo duuba waxaana dhanka kale dadka u sheegtay in aysan ku mashquulin Queen Anab oo wajigeeda aan ka muuqanayn farxad aad u badan ayaa waxa sheegtay in aysan bil'aadan ka cabsoonayn ee Ilaahay qalad ka gashay Ilaahayna ay toobad weydiistay waa kan Queen Anab oo fariin u soo dirtay dadkii faafinayay fiidiyoga ayadoo qoysanaysa Asalaamu Calaykum dadka dhahay Anab fiidiyo ugu dirtay Asalaamu Calaykum anuu ilaa dambi ka galo qab bini'aadan dambi ka galo malaamad naag in wuxuu ii ahaa ma jirto ebolkoor way cajistaa dar way cajistaa naagaa soo baqbaqeyna oo luqyada iyo balaanada lagu waso ani mihi dadaa wacala haystaan ba ani nin laguma arkin anoo istaaran yahay video wanaana iska duubta snapkiigana ani ma isfiirinaysa le ma fahanti yaani jirka ayaa isku soo laakiin nin ay u dirtay iyo way cabsanid iyo naagaa dhahaa oo luqyada lagu waso wacalada haystaan mihi ma wacalna laguma soo sheegin soo marka aani ilaaha dambi ka galo idinka dambi ma bini gal maxaa wajiyadiin ugu dhuumana canab way isdishwaysistish waxaa soo dilaa wajiyadiin maa ku dhuumana saaha u faraxsanaa gulli iyo waa noola naagaa ku caanay ma qaana waa dad nolosha ka dhacsan canabay waxa lagu naxsanahay waa umahad celinaya thank you soo raadiyo oo dhibkaygii la qaybsaday laakiin naagaha dhahayaan nimanka haweenku raaxaysaa qof walbuus oo gawaan ligaaga horeeyay qaabnaashaha xaqso fiidiyoasha la wareejiyay walaalay ma arkin ilaahay kuma tusay in dhexmadaas war ani waxa oo isqaabi ani mili ani ma qaabi ruuxaanta waay ruuxaanta jiim aaday oo isku bagbagayso ruuxaantii oo iska heshay isku bogbogtay dadka dhahay canab walaalayaal video luuq igu diray halkan allaana ku tusay allaana ruuxaanta qof badan ma iska qaadato ee jiime aad maashi allah yaa barakee ila barakee iso dir canab waa iska qaadistaas oo bidu tu ruuxaas ku bay ani mi ha ila wila waan si naaga dhahay canab waa iska qaadisay waxnaa ugu masirsan oo nolosha ka dhacday ma fahantay nolosha ka dhacday balaanada igu law aan igu tuufuula iga leexda halkaan aga dhawanaysiina wanaag qoyska alaa u barteen wararka u dambeeyay barnaamijka arrimaha bulshada fadlan subscribe dheh haweenkana ku wacnaado.